sariibad casri ah oo lagu diyaarin doono hilibka kalluunka ayaa laga hirgeliyey magaalada Burco, waxaana maalgelisay hay'adda Fair Fishing iyadoo dowladda hoosana ay bixisay dhulka laga dhisay, isla markaana ay qaatay qandaraaska dhismaha shirkadda Najax Construction Company. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdillaahi Guuleed iyo Saciid Cabdiraxmaan Xuseen oo ah saraakiisha hay'adda Fair Fishing, waxaana ka warbixiyeen mashruucan iyo sida loogu talagalay. Dhammaanteen waxaan maanta u joognaa in taariikh cusub aynu samayno oo magaalada Burco sarbadii horeysay iyo kalluumeysiga aynu maanta buddigayno. Alxamdulillaah, waxa Ilaahay nagu guuleeyay dadaalkii faraha badnaa ee aynu soo wada bixinay kadib inaynu maanta gaadhno xilli aynu ku aamino inaynu ka goyno xadhig. Waxaan anagu qabnaa sarbada kalluunku inay aad uga qiimo badan tahay dhammaan sarbadii hore ku yaallay, waayo kalluunku waa khayraad dabiiciya oo aan meel laynooga soo dhoofin oo dalkeenii ku jira oo inuu u baahanahay faa'iidadiisa iyo borotiinkiisa inaynu ka faa'iidaysa. Sarbadan Burco aynu maanta joognaa waxay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo inaga caawisay ama ay maalgelisay midowga Yurub. Sarbadan marka laga yimaado EU oo maalgelisay oo lacagta subtay iyo Fair Fish oo fulinaysa iyo Najax oo dhistay marka laga yimaado, waxaa door muhiima isaguna ka ciyaaray ama ka wada ciyaaray golaha deegaanka ee Burco. Waa sarbada aynu wada ilaalino oo aynu ka ilaalino xashiishka iyo dayac la'aanta oo aynu camirno dee kalluunkana ha la cuno. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta waxaynu ka goyn doonaa xadhigga sarbadan Burco, waxaana rajayn doonaa insha allah markaan soo noqdo sannad kadib laba sano kadib inaynu imika sidaa berbero kale ku xisaabtanno boqolaal kun oo tan oo Burco maanta kalluunka soo gelaya iyo kalluunka laga faa'iidaysanayo in wax muuqdo oo dadku ay ka shaqaystaan inay noqdo. Fish is one of the biggest natural resources of Somaliland, and it's important that this resource is being utilized and brought to all the people. So today is a very important day because now Burco is also getting a part of the benefits that's coming from the fishery sector. Waa tiri kalluumeysigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Soomaaliland leedahay. Marka maanta Burco waxay jaanis u heshay in iyadoo markii hore xoolaha lagu yaqaanay in kalluunkiina dhaqaale laga sameynayo, waxaan aad ugu faraxsanahay jaaniska ay Burco heshay. Geesa kale waxaa iyaguna soo dhaweeyay ganacsatada keenta kalluunka iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Burco isla qaatay in loo baahan yahay kalluunka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Fair Fisheries, waxaan leeyahay soo dhowe wax cabad qabatay, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan mar labaad iyagana aan fariin u dirayaa oo u sheegayaa iskaashatadan fisheriska ee gobolka Togdheer waa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo kwaalitigii ee kalluunka, waana kor u qaadaan. Bulshada degan Burcana waa u diyaar inay kalluunka iibsato oo diyaar baa unagana wax loo baahnaa. Shaqada wanaagsan ee halkaa maanta inoo soo gaadhay aanu marino waa heer sare oo wanaagsan oo gobolkii Macaal Burco horumar u ah oo waxtar u ah dadkii iyo bulshadiiba wax horumar u ah weeyaan. Aan u mahad celinayno ka shirkad ahaan anoo ku hadlaya afka shirkadda Najax Construction, ciddii nagala qayb qaadatay, back up-ka noo ahayd, na caawinaysay, nala shaqaysay, oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray munaasibadaasi maamulka degmada Burco isku duwaa xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasina xadhigga kaga jaray sariibadani cusub. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go'an sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga, waayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa magaca wasaaraddu weeyey. Iskaashatooyinka waxaan halkan aad iyo aad kalo mahad uga naqayaa hay-adda Fair Fishing oo iyana samaysay qaboojiyayaashan iyo waxqabadkan ballaadhan ee gobolka Togdheer ka dhacay ee aynu aragno. Kawaankani runtii waa kawaan casri ah, annaguna runtii sidaanu halkan dhulka u siinay ma aha tanuun. Meel kasta ama cid kastoo Burco maal gashanaysa ama Burco wax ku soo kordhinaysa, annagu diyaar baan u nahay haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo golaha deegaankaba inaan wax la qabano insha allahu tacaala. Halkan maanta aynu joogno ciddii hirgelisay iyo ciddii keentay, hadday noqoto dhanida, hadday noqoto Fair Fishing, dhammaantood waanu mahad celinayn. Maalintii aanu bilaabaynay halkan ee aanu jeexaynay, dhibaato badan baa naga soo martay. Qof waliba waxbuu ku sheegay, qaar baa la hawl iibsaday. Maantana waa la arkayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aanu wadnay inuu wax sax aha. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay horumarku uu dhib badan yahay, uu qaxar badan yahay. Haddaad maanta tiraahdo sandaqad baan dhisayaa, 20 turunturood bay leed
dhismuhu waa dhismo dawladeed shicib ma laha taa iminka hilibka lagu iibinayo iyo iyadu waa isku maxamed siciid gaaxnagu telefishinka caalamiga badda cas 24 tv burco